بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن وناكسن داود يال كسر وهذا ورئيس جارة والله يلين دونه ودمية جدي وذا جرك أه لبض قراء بارمان كصوماليا وقابل صندا ما يسترك حرك بوحين يشرع قدور شوين كقرنك حلبان إبراهيم إساقيرو مانو قدومي كسر دو تلفزيون يونيفرسال وكما دعينا وقت كان السيسي وحرمنا إنا الكويتين فافهم حان قصيصة معلمان حرك أتكون مشغول سنتين لف الجلي شرع قدور شوين كقرنك جدي لبض قراء بارمان كصوماليا سيد وحيدين هذا wa mahsantahay wa ku dhawaay barnaamijka universal aad baa mahsantihiin in gudi wada jirka in xeerarka dhameystirka sharci doorashooyinka qaranka in hooshi sida la socotaan oo loo xisaaray way soo dhameystireen waan u soo gabagabowday waxayna u gudubtay in baarlamaanka labada aqal gudoonkiisa si kalfadhiga markuu furmo ay u suura gasho in muxuu aha la meel mariyo oo sharciga doorashooyinka qaranka fulintiisa ay taaba gasho xeerarka aad diyaarisay ilaa intee wey imisa xeer maxay ku saabsanaayeen in xeerarka dhameystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee gudiga loo xisaaray waa asteenta kuraasta labada aqal in qaabka loo dooranayo gobolada waqooyi kuraasta ka soo jeeda matalada gobolka banaadir iyo qoondada haweenka xeer koobay intaas baana loo diray waqti oo muxuu ahaa fiican oo duruufo adag bahalna la soo gudboonaadaan laakiin muxuu ahaa eforti badan dadaal badan la geliyey baan ku qaadanay waana soo gabagabeynay xilligii baarlamaanku u sugayey oo 1 May ahaa waa ku soo gabagabeynay waana soo gudbinay waxay ahayd runtii hool aad iyo aad u wanaagsan oo muxuu ahaa dareenka shacabka iyo midda baarlamaankaba ku turjumaysa oo ummadda soomaaliyeed siday u geli lahayd doorasho qofii cod ah oo muxuu ahaa sharci waafaqsan sidii loo qaban lahaa ayaa muxuu ahaa inay fududeyso farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ahayd waana guul muxuu ahaa runtii la gaaray iyo tallaabo hore loo qaaday oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ba ay gaareen waaye waana horumar wanaagsan. Waa maasanta. Marka ma waxay ahaayeen hawl guddigan oo keliya oo qabanaya u madax bannaana mise waxaa jira dad ay qayb ka ahayd in laga talageliyo aad la kulmayseen bulsho hadday noqon lahayd hadday madax noqon lahayd dadaad la kulmayseen oo tala weydiisanayseen ma jirta waa aragti ah mise waa hawl idinka idin gaar ah? Guddigu waa guddi baarlamaanteeriya oo baarlamaanka labadiisa aqal ka kooban oo muxuu ahaa baarlamaanka ay u xilsaarteen inay u soo diyaariyaan muxuu ahaa soo jeedinta heerka ay soo saari lahaayeen oo ku saabsan arrintaas baarlamaanka ayuu gooni u yahay laakiin waxa waaye maadaama baarlamaanka uu yahay baarlamaanka matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed guddiga wuxuu ku bilaabay shaqadiisa inuu la tashi la sameeyo qaybaha kala duwan wuuna la yeeshay wuuna soo dadaalay inkastoo saameynta cudurka coronavirus uu jiray oo la soo gudboonaaday hase yeeshee haddana aaladii muxuu ahaa internetka oo virtualka ahaa ama muuqaal aragga ahaa waa la isticmaalay intaan kulmin karaynayna waa kulminay intaan cudurka bilaabanin ka horteedna kulamo badan oon la yeelanay bulshada waa jirtay ka gadaalna kulamo qorshaysan oo iyada oo laga digtoon yahay cudurka faafidiisana la ilaalinayo la kala fogaado haddana dadkii talada looga maarmin laga soo qaybgeliyo haweenka ururada bulshada qaybahooda kala gedisan maxaa la dhahayey deegaanada soomaalida kasoo kala jeedo iyo muxuu aan la xiriirno wixii oo dhan waa sameynay aaraadii waa ururinay golayaasha laftigooda muxuu ahaa gaargaar iyo guud ahaanba waa la yeelnay waa la xiriirnay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo laftigooda aada u khusaysay waxyaabihii ay dadiyaariyeen si aan uga faa'iidaysanno waa la kulanay guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ee qaranka oo isaga laftigiisa sanooyin badan ku mashquulsanaa sidii doorasho loo diyaarin lahaa oo xog badan hayay waan la fariisanay waqti baan la qaadanay xogtay hayeen waa ka dhagaysanay waa aaraa baan isweydaarsanay kadib baa guddiga marka muxuu ahaa u fariistay inuu diyaariyo baarlamaanka muxuu ahaa xeerarka uu ka sugayey inuu soo koobo si qaab xeer ah oo baarlamaanka la hordhigi karo loogu diyaariyo waana ku guuleystay waa soo gabagabooday
baarlamaankaana horta alla ilaahay haduu yidhaahdo xeerarka aad soo saarteen dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen arrinta matalaada gobolka banaadir marka laga hadlo maxaa ka xusi kartaa qodobkaas oo matalaada gobolka banaadir maxaa ku jira gobolka banaadir sidaad og tahay golayaasha hadda jiray ee khaasatan golaha aqalka sare ee matalaad kuma lahayn dastuurkana waxaa ku qoran in gobolka banaadir iyo caasimadda maqaamkeeda ee muxuu ahaa dib uogeysta dastuurka lala sugo oo muxuu ahaa baarlamaanku uu xeer ka soo saaro ayay ahayd sidaas darteed wax matalaada aqalka sare kumayna lahayn gobolka banaadir marka ummadda soomaaliyeed ee gobolka banaadir ka soo jeeda deggan ku nool waxay yidhaahdeen ay codsadeen in badan aan hal mar ahayn in gobolka banaadir uu matalaad loo ogolaado wixii hadda ka horreysay ma lahayn marka guddigayga markay dhagaysteen iyaga oo waajibkoodii loo xilsaaray gudanaya waxay garteen in gobolka banaadir ay lagama maarmaan tahay inuu yeesho matalaad uu ku yeesho golaha aqalka sare taas marka waxyaabahan soo diyaarinay la tashi kadib oo golaha baarlamaanka aan u jeedinayna ayay ka mid tahay waana gaarnay waana gudbinay baarlamaanka ayaa marka go'aan ka gaaraya iyaga u taallaa sida ay yeelaan annaguna ka mid baan ahay laakiin alxamdulilah waa soo burbuusgaraynay waa u jeedinay waana wadnaa maxaa gudbisan gudoomiye maxaa noo sheegi kartaa dadku waxay rabaan inay ogaadaan in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho iyada oo la eegaayo qodobka 72aad ee dastuurka in muxuu ahaa baarlamaanka uu go'aan ka gaaro matalaadna loo ogolaado gobolka banaadir baarlamaankan la wadaagaynaa wixii aan soo gudbinay kolley waxaa goynaya golaha shacabka labada gole ee baarlamaanka ayaa goynaya maxaa ka jira in 7 xubnood aad dhahdeen matalaada gobolka banaadir ayay noqon doontaa oo golaha aqalka sare ku yeelan doonaan 7 xubnoodna nidaamka 4.5 lagu qaybsan doono anigu waxaan sheegnay in hooshiina loo diray 4 qodob ahayd soo gunaanadnay soo gebagabaynay baarlamaankana u gudbinayno ajendaha baarlamaankana lagu daraayo guddigayga qof ka mid ahana ma dhihin anna ma dhihin nambarkaas waaye iyo nambarkaas ma aha ma aanan dhihin laakiin waxaan dhahnay gobolka banaadir hooshii muxuu ahaa matalaadiisii howlaha aan soo qabanay ayuu ku jiraa waa qodob qodobadii kale oo saddexda ahaa qoondada haweenka iyo muxuu ahaa kuraastii asteyntoodii iyo gobollada waqooyi baarlamaanka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda sida loo dooranayo muxuu ahaa qaabka loo dooranayo maadaama arrin gaara xaalad gaara ay ka jirto waqooyi waa soo gebagabaynay baarlamaankana go'aan ka gaaraya hooshaasi halkaas intaas un baan sheegnay wax ka badanna ma aanan sheegay inti kale ciddii sheegtay ayaday u taalla waa run marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano haddaad leedahay annaga weli waxba ma aanaan sheegin ee waan sheegi doonaa wax yaraba ma ahaadaane iyo haddaad leedahay waxaan waa xog la helay oo dadku ay heleene horta ma jirtaa in 7 kursi aad dhahdeen oo 4.5 lagu qaybsanayo gobolka banaadir gobolka banaadir inuu matalaad yeesho guddigaygaa bilaabay annagaa bilownay waana soo burbuusgaraynay baarlamaankaana u gudbinaynaa nambarkii iyo sida loo qiibanayay iyo waxay tahay waa howl kale oo baarlamaan u taallo iyo muxuu ahaa ummadda laakiin hoosheena ma ku jirtaa annaga hoosheena waxa waaye inaan burbuusas soo diyaarinay baarlamaanka geyno marka baarlamaanka geynin baarlamaanka ka hor akrinaynaa ribootka markaas unbaa brociijarkaa noo diidaya iyo xeerka noo degsan iyo shuruucda baarlamaanka u taallo in warbixinta baarlamaanka uu naga sugaayo aan bannaanka ku sheegno ayuu noo diidaya waa maadsanta dad badanaa ka hadlay oo ugaasiya ku jiraan oo siyaasiyiin ku jiraan waxay sheegeen waa malo iyo assumption isay u haystaan waaye muxuu ahaa ama warbixin khalada ay heleen waaye ama sheeko fadhi ku dirira laakiin wax rasmi ah guddiga in uu muxuu ahaa gobolka banaadir matalaad inuu yeesho loo ogolaado oo wax wanaagsan ah runtii aan u arkayno ummadda soomaaliyeedna inay ku qancado in loo ogolaado gobolka banaadir matalaad inuu ku yeesho golayaasha intaas waa la wadaagnay waana wixiina loo diray baarlamaankana faahfaahinta ka jeedinaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan way ogeyd baarlamaanka iyo dadka kale madaxda ahana way ogaayeen in gobolka banaadir matalaad u baahan yahay taa u malayn maa inay xeer gaar idiin noqonaysa iyo shaqo aad qabateen wax la ogaabay ahayd laakiin waxaa idinkala fadhiya waxay ahayd matalaadiisa sidee lagu helayaa imise qof bay noqonayaan
nidaamkii lagu qaybsanayaa taasoo ma ahayn shaqadiin idin kala sugo murun iyo muxuu ah hadal aan loo baahnayn oo hadaltiro ah wax ma taraayo hadalka waxaa la rabaa inuu qawaaniin ku beysgaraysan yahay oo muxuu ahaa xaqiiqadan uu ka hadlaayo guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka waxaa loo diray inay xeer soo diyaariyaan golahana keenaan hooshii waa soo gunaanannay golahana la geynayaa mana dheera waa la hor dhigaa waana soo baxaysaa waxaa jirto waxyaaba aad sheegtay oo fadhi ku dirir oo laga hadlay annaga nagama soo bixin warkeenani maaha waxba shaqa kuma lihidin waa warkeena maaha anagaaa afar dhibic lagu qaybsan doono maya annaga maba ka hadlinba maba ka hadlinba waxaas waraalkiina kuma jirto maba ka hadlinba waxaas annaganaga waxaan ka hadlaynaa waxa waaye afartii xeerona loo diray inaan soo gebagabaynay golaha baarlamaankan aan geynayno arrinta banaadir oo gooni ii weydiisay waxa waaye matalaad in la siiyo inaan soo broboosgaraynay baan kuu sheegay waana wax wanaagsan dadkana inay taageeraan oo isoo dhaweeyaan garabna siiyaana loo baahan yahay dadka soomaaliyeed ee banaadir dega ama ku nool banaadir ee arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay maxaa u sheegaysaa oo aaminsan waxa la qorayay warbaahintu sheegtay inay sax tahay waxaa leedahay ra'yiga dadka gobolka banaadir aad baan u tixgelinay waana tixgelinaynaa inay matalaad yeeshaan xaq bay u leeyihiin waana ku eydaynaa guddigana wuu u gartay baarlamaankaana u geynay marka insha allahu tacaala in la ansixiyaan rajaynaya biidhnillahi kariim waxaa kaloo jirta mudane guddoomiye inaad xeerarkiina qayb ay ka tahay waxaa aad diyaariseen arrinta doorashada somaliland ama gobollada waqooyi baarlamaanka ka imaanaya labada gol iyadoo laftirkeeda aragtiyo aan islahayn baa laga qaatay siyaabo kala duwan horta waddanka wuxuu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka ansixiyey oo dhaqan galay madaxweynaha saxiixay kaasa horta doorashada sida loo galaayo iyo mabaadi'deeda xeerinayo waxyaabaha dhammaystirku ah waxa waaye xaaladaha gaarka meesha ay ka jiraan doorashada waa la galaaya gobollada waqooyi matalaad bay leeyihiin dalkay ka mid yihiin golaha shacabkana wakiilay ku leeyihiin golaha aqalka sarena wakiilay ku leeyihiin doorashadii la aadayaa maadaama dadka deegaanada loo celiyey oo muxuu ahaa la asteeyey kuraasti xaggay doorashada ku galaayaan isay u galaayaan waa intaas laakiin xeerka doorashada sharciga doorashada ee qaranka ayaa habaynaya marka annaga waxaa la rabay xaaladooda gaarka ah muxuu maadaama xaalad siyaasadeed oo gaara ay ka jirto waqooyi maxaa laga yeelaya sidee doorashada intay ku galayaan siday u galaayaan taasna muxuu ahaa habraac baan ka soo samaynay golahana la wadaagnay wuxuu ka hadlayaa oo muxuu ahaa tilmaamayaa gobollada waqooyi xaaladooda gaarka ah maadaama ay jirto sidee laga yeelaa intaasuu ka hadlayaa jawaabtana baarlamaanka hor taalla ma jirtaa kuraas deegaan lagu doortay hadda aqalka sare ama meel kaleba oo aad ka soo wareejiseen oo deegaano kale u wareejiseen kuraas la wareejiyey doorashadooda ma jirta maya kuraasta waa la asteynaya wareejin iyo wareejin kama hadlayso waa asteyn asteynta maxaa wey xaggee xaggee asteynta kursi walba hadde waxaa la rabaa maxaa lagu aqoonsanaya kursiga inuu number leeyahay aan muxuu ah la qaldi karin ma fahamtay oo muxuu ahaa deegaanna uu ka soo jeedo uu matalayo oo constituency uu leeyahay waa intaas xildhibaanada saaxiibada ah ee golaha aqalka sare ku jira iyo golaha shacabka ee deegaanada waqooyi laga soo doortay way dhaliileen xeerkan waxay ku tilmaameen mid aan sax ahayn oo lagu caburinaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xukuumadda ka soo horjeeda ama dowladda maya hanabin hanabin annaga aaraada kala gedisan oo dhan waa dhegaysanay hadalka aad sheegaysan waxaan u malaynaa ka hor intaana wax soo saarin sharciga aan soo xeerka aan soo gunaanadnay waxa waaye anaga dhinacyada oo dhan waa dhegaysanay guddigina waa guddi dhexdhexaada cid kasta waa dhegaysanay ciddii ra'yigeeda qoraal ku keenaysana waa ka qaadanay ciddii ra'yigeeda muxuu ahaa ku keenayso oraah ahaan ku keenaysana waa ka qaadanay wixii macquula oo xeerka waafaqsan oo muxuu ahaa danta qaranka waafaqsan soomaalinimada ka turjumaya doorashada muxuu ahaa macquul ka dhigaysa inay dhacdo oo dhoweynaysa baan anugu ka shaqaynaynaa soo suurtagelinay marka wixii aan soo saarnay kadib cid ka hadashay oo dhalishay oo ciddaas ka mid ahna ma jirto mana la arkinba waa kuu soo gabagabaynaya ma jirtaa wax aydnan qorina oo aan dokumentidiina iyo xeerarkii aad diyaariseen qayb ka ahayn oo hadda dad ay ka hadleen oo aad leedahay waxaas annaga shaqo kuma lihin sidaas maxuma jiraan maya dadka oo dhanba horta waxay ka hadlayan xeerka weli lama arkin baarlamaanka markuu soo saaraa la arkaya mugtahay marka weli lama arkin wixii inta ka horreysa laga hadlaba waa wax oo aan shuqul ku lahayn
hawsha socoto waa wax banaanka ka ah waay marka waxaan leenahay hal isugu waa soo baxaysaa meesha shalay ma joogno horumar baan gaarnay meel fiican baan marweynaa waa dhammaystirmaysaa hawshii hadda waa ujeedda sharci doorashooyina la soo saaray dalka leeyahay xeerarkii kale dhammaystirayay waadno waqti fiican bay imaadeen baarlamaankay hor yaaliin baarlamaankan waa soo saari doonaa kadibna muxuu ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidii loo fulin lahay iyo hawshaas unbaa la galayaa waddanka shacabka soomaaliyeed marka rabitaankooda iyo xorriyaddii ay lahaayeen baa gacantooda ilaahay subxaana wa tacaala ku soo wareejiyey dadaal badan baa la sameeyey shalay iyo muxuu ahaa waqti hore oo muddadan hadda ka horreysa lagama hadli jirin waad og tahay marka inuu dalka sharci yeesho doorasho dadweyne laga hadlo oo muxuu ahaa baarlamaanka wixii oo dhan dhammaystiray oo loo gudbaayo muxuu ahaa in fulintii loo gudbaayo iyo farsamadii yacni wax weyn waay wax aad iyo aad u weyn waay guddoomiye war aad bixisay waxaa ku tiri arrinta maqaamka ama matalaadda gobolka banaadir uma taallo dad gaara ama bulsho gaara ee waxay u taallaa baarlamaanka warkaas maxaa kala jeeda arrinta ani warkaas adiga meeshaa ka keentay adaa taqaanid aniga haddaama kula fadhiyaa waxaan ka hadalnay waxa waaye in xeerarka arrinta matalaadda baarlamaanku uu go-aan ka gaari doono iyo xeerarkaan keennay oo dhanba baarlamaankay hor yaalin marka baarlamaanka go-aan ka gaaraayo maanaa dad gaara uma taallay way i taallaa sabab aan u dhahay iyo sabab loo yidhahda maba jirta arrinta oo dhanba baarlamaanka u taallaa go-aanu ka soo gaaraya kadibna muxuu ahaa fulinteedii ya la galaaya way waa kuusoo gabagabeynaya adigka siyaasi ahaan ibraahim guddoomiyaha guddiga adigoo xilkaas iyo aad igala hadleen ka shaqsi ahaan muwaadin ahaan maxaa ka aaminsan tahay in lagu heli karo matalaadda gobolka banaadir matalaadda gobolka banaadir aniga horta guddi baan mar walba guddigan madax u ahay intii hawsha ay ka dhammaynaayo shaqsi gaara ma noqon karo codkaygana kuma hadli karo wax guddiga uu soo diyaariyey oo xeer waafaqsan oo baarlamaanka brosijarkiisa maraayo keliyan ku hadli karaa wax aniga ii gaar ah oo fikirkayga ah kuma hadlaayo arrinta matalaadda gobolka banaadirna waa arrin heerka wixiina loo diray ah go-aankan annagaa iskale oo guddi ahaan u gaarnay saan u aragnay oo ah in matalaad ay yeeshaan loogu daro waa lagu dari waayey madashii baa ku dari weysay ka horreysay howlihii waa la samayn waayey intaas way dalbanaayeen 20 sano ayuu muxuu ahaa waddankan hadda sidii baarlamaankiisa u dhismi lahaa doorasho loo gaari lahaa laga shaqaynayay dowladdan hadda u dambaysa oo 3 sano joogto baa shaqadiisoo qabatay oo gunaanaday oo muxuu ahaa meel fiican gaarsiisay waxaan idhi ha lagu daro matalaadooda ha loo qoro baarlamaanka ha meel mariyo saas ha ku socoto waa tilaabo hor loo qaaday oo guul ah marka annaga aan keenay ammaan baana ku mudannahay waa mahadsantahay su-aasha ugu dambaysa ma waxaad leedahay dadka soomaaliyeed ee banaadir ku nool annagu ma sheegin number ah 7 kursi inaad ku yeelataan golaha aqalka sare 4.5 ah wax ku heshaan ma sheegin miyaad leedahay adigu waxaa igula hadlaysaa muxuu ahaa wax bannaanka a ka maqashay inaa iga maqashida fiican guddoomihii guddiga ana ah annagu 4 xeer oo matalaadda gobolka banaadir uu ka mid yahay waa soo saarnay baarlamaankan u gudbinay markuu baarlamaanka soo saaro oo ansixiyo ayuu muxuu ahaa noqonayaa sharci laakiin inta ka horreysa waa proposal proposalkeena waa ku jirtaa waxaan u ogolaanay in heerka muxuu ahaa matalaadda gobolka banaadir uu ku yeesho qodob maxaa la dhahay baarlamaankana uu ansixiyo marka numberna ma aanan sheegin oo hadda ma dhihin intaasan samaynay qaybna kama aanan hadlin shaqadeennana maba ahan aadan u mahadsantay guddaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigii gaarka ahaa aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka soomaaliya u qaabilsan dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka waafaqsan xildhibaan ibraahim isaaq yarow tan intaa wareysi ka lamida ku kulmi doona nabadgelyo